السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن oo wanaagsan daawadayaal halkan aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa Jabba TV. ku soo dhawaada xubinteeni ciyaaraha oo aad naga sugayseen. ciyaaraha Soomaaliya ee sanadkii mar la qabtay wadanka Finland oo bilowday iyo isbedelkii mid waqtigii la qaban jiray sanad kasto. ku soo dhawaada mar kale xubinteeni ciyaaraha oo aad ka daawataan Jabba TV. waxaa si rasmi ah u bilowday ciyaaraha isboortiska ee weega Soomaalida Finland uu soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada iyo qoysaska Soomaaliyeed waxaana la qabtaa sanadkiiba mar waxaana ka soo qayb galay dhalinyarada qeybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta isboortiska Soomaalida Finland. dadka goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa laacibkii hore haliyey qaran Cabdullaahi Salxaan Eenow. ciyaaraha caadi u bilaabeen waa fiican tahay qolooyinkan programka wadaan sanad walba saas inay u wadaan ayaa ka rajeynayaan. gudoomiyaha Sobnet Jaamac Macalin Axmed. bismillaah aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ciyaaraha ay si wanaagsan ay noogu furmaan Soomaali Week waana markii ugu horeysay sidaas noo sheegtay abnaha aad meesha ku tilmaantayba waxaan rajeynayaa in ciyaaraha sida u bilowdeen ay u dhamaadaan sanad walbana sidii si kasii qorxoon u qabano. haliyey Bila Axmed Diiriye. waxaan u arkaa ciyaarahan Soomaali Week oo markii ugu horeeyay oo lagu qabto wadankeena Finland magaalada Helsinki inay wax weyn ka tari doonaan ciyaarihii la qaban jirana ay ka duwan yihiin sidii Soomaali Week waxa lagu yaqaanay wadamada Canada iyo Ingiriiska iyo waxaan jeclahay maaragtay in Finland ay uga bilaabatay in lagu wadi doono aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida qadarinta badan leh ee noogu casinteen furitaanka ciyaaraha qoratuurkooda waxaan leeyahay ciyaartii ugu horeysay ayaa socota waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waana rajeynaynaa inay saan iyo si ka fiican ay ku socon doonaan sana la arkana waxaan jecelnahay inaan saan uga soo qayb galno haddii alla yiraahdo. waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xubin muhiim u ah dhalinyarada oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Soomaali Liito Maxamed Bashiir waxa uuna yiri runtii horta sharaf bay tahay markii ugu horeysay Finland inaan goobjoog u ahaado Sombed waxaan ku naqaanay Ramadan Cup oo ay u soo dulqaadatay muddo ka dheer 22 sano ay soo qabanaysay waqtigan adag ee lagu jiray ayuu soo qabsoomeen Ramadan Cup marka waxay bedelkiisa loogu bedeshay program kale oo ka farxad badan oo asaga oo Soomaali Week oo adduunka la ka jiray laakiin Finland ka jiray runtii xilli loo baahnaa oo baahi badan loo qabay dhalinyaradu ay guryaha ku jireen ay fuudeedna dhalinyaradu ma taqaanaa in ay waxyaabo kale ku mashquul lahayn ayay Soomaali Week loo qabtay iyadoo ma taqaanaa loo hoggaansamay talooyinkii ay dawladda Finland bixisay farxad ayay marka noo tahay. Soomaali Week ayaa waxaa la qaban jiray xilliyada Ramadaanka waxaana loo yaqaanaa Ramadan Cup balse sanadkan ma suurtagelin in la qabto Ramadan Cup sabab jira awgeed. guddiga ururka ayaa go'aansaday gabi ahaan in magaca loo bedelo wiiga Soomaalida maadaama xilliga Ramadaanka uu isbedel ku yimid kuna beegmay xilli dadka ay shaqo ku jiraan lagana dhigo in sanad kasta la qabto xilliga samarka ee bisha 6aad. Jabba TV ayaa waxa uu wareysi kala yeeshay arrintaas gudoomiyaha dalada Yurub ahna madaxa isboortiska wadanka Finland Awees Jago. ku soo dhawow Awees Jabba TV. bismillaahir rahmaanir rahiim ma santihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo Jabba TV waxa maanta aad jeedaan waxa bilowday Soomaali Week wadanka Finland wuxuu socon doonaa insha Allah taala waa 8 maalin 22ka bisha 6aad maalin hada ay dhamaan doonaa maanta oo 4ta bisha 6aad ah oo maalin khamiisana wuu bilowday waxa soo qaban qaabiyay dabcan uma baahna in la sii sheego halkaas ku taala waa ururka Sombed la dhaho Soomaali Nuurka Farheed Tuki markii la soo gaabiyana noqonayo Sombed RU waa ururka ugu weyn wadankan isboortiga iyo arrimaha familada
waxa uu qabtayna waa u jeedaan oo way muuqataa waa Somali Week waxa maqli jirteen Somali Week in lagu qabto wadamada dibadeeda Canada Ingiriiska iyo Mareykanka alxamdulillah wuxuu ururka ma taqaanaa noo fuuday waxay tahay inuu qabtay Somali Week aniga ka gudoomiye ahaan anigoo ah gudoomiyaha dalada isboortiga ee Yurub ahna madaxa isboortiga ee wadanka Finland oo mas'uul iga saaran in isboortiga wadankan la horumariyo waxa horumarinayana ay tahay ururka Sunbed waxaan leeyahay waa garab taaganahay wax kasto ay qabanayaan waan عاود دونا وانا قرب تاجناهاي سنة كسوس عضنا إن شاء الله تعالى جبت تي في وكعزوميين وحن سو دري دونا إن سدح وطن أو وطن ماذا يوروب كمدا إن يكسو قيم جيل دونان عيارها سومالي ويك ويقوه ريان سويدن يدنمارك يهولن هذا أيان جانس كسوسي فايدة سنة يو شنكو إن نقول دون تقبل الله الله بكوحة يسدح كوحة مجال هيلسينكي كديسان تركو يتامبر يسدح دبده واشن سدح نوعي كديسان تهاي مجال هيلسينكي سجاد داس كوحات أيان لغو قبل دونا سومالي ويك فيلان إن شاء الله تعالى دمان ورباهينا ذا كالوطننا وكوة عزوني ما أنتنا ووجدين للجنة دي وطن كفيلان مقع كل هاي ونقف كمقنين أيا ماشا نوفري لجن إينو أيا بروني قد أحد نوقف باللابي على يا هاي ونوب باللاودي وناجي سمانة ونوقف باللاودي إن شاء الله تعالى إلهي وحن كبرينا وناجي السمانة إذا وقفنا وحبكم نقول إنه نور ماذا وأنا ما تنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halkani waa Jabba TV waxaan idinka qabtiri doonaa baahida loo qabo in la helo xogaa ku saabsan guud ahaan wadanka Finland iyo caalamkaba waadna ku maasantiin daawashadiina ismaqal dambe oo xiiso leh sidaas iyo nabad gelyo huwa barilla lama pesha عالم كله نقد كوشة بكسدا